galbeedka qaaradda Afrika waxa uu la kulmaa weeraro hoobasho leh cadawga ku duulaanka ah ee aynu soo sheegi doonaan ama halista kaneecada cudurka daacuunka iyo weliba dagaalada ee arrinka cadawgoodu waa mid soo jiitamayay tan iyo jiilal badan malaayiin ayaxa ayaa ku soo hoobanayay deegaano ka mida galbeedka qaaradda Afrika guuto kaliya oo ayaxa ayaa waxa ay daqiiqada gudahood ay cagta iyo afkaba marinayaan 80 tan oo dalagii lagu geyn lahaa beeraha kaasoo kafayn lahaa quudashada 200 oo milyan oo qoys waa aafo ka mida masiibooyinka dabiiciga ah ee uu Alla ku xusay kitaabkiisa barakaysan farabadnida tiradooduna waa mid ka fog malaha aadamaha kana xanuun kulul dabaylo dhagaxaana waana dhibaatooyinka ugu xanuunka kulul ee soo mara nolosha dadyowga beeralayda ah kadib weerarkii xanuunka kulula ee socday muddo saacada ah ayaa waxaa ka dhashay in mar kaliya ay qarsoomaan 4 meelood oo meel dalagii galbeedka qaaradda Afrika taasina waxa ay ka dhigtay malaayiin ruux inay macaluul iyo gaajo laxaad leh ay soo food saarto weeraradii iska caabinta ee dadku ay kala hor imanayeen may ahay mid loo kala hadhay yar ilaa weyn laakiin marka loo eego tirada ayaxu waxay u ahayd waxaanay fari wali ka qodnayn duufaanta ayaxu waxa ay ugu horeynba ay ka soo kacday dalka Mauritania ee galbeedka qaaradda Afrika iyadoo wada saameysay dhammaan kala badh qaaradda Afrika iyo qaybo ka mida Aasiyada dhexe waxaana ugu dambeyn ay ku akatay dalka Afghanistan laakiin arrinka mucjisada leh ayaa waxa ay tahay inuu jiro qaarad kaliya oo in muddo ah ka caaganay dhibaatooyinka uu ayaxu ku hayo deegaanada kale ee caalamka deegaankaasina waa qaaradda koonfur Ameerika muddo 100 sano laga joogo buuraha Rocky waxay ahaayeen bu'da ay ku nool yihiin malaayiin ayaxu bartamihii qarnigii 19aad sahamiyaal beeraley ah ayaa u soo gudbay galbeedka qaaradda iyaga oo raadinaya goobo munaasib ku ah wax soo saarkooda dabadeed sanadkii 1875 waxaa soo food saartay beeralaydii masiibooyin naadir ku ah oo ka baqadsiiyey bulshadii beeralayda ahaa waa mucjisadii ugu weyneed ee iyadoo kale aan dib looga diiwaangelin deegaanadaasi waa daruuro ayaxa oo gaajo laxaad la cadhaysan xawaaraha socodkooduna waxa uu u guurayaa si xawliya laguma sheegi karo tiro malaayiin iyo balaayiina ee tiradoodu waa arrin aanay bini'aadamku awood u lahayn isla markaana u gaara allihii soo amrayoo keliya dadkii xilligaa noolaa weli maskaxdooda kamaysan bixin waxay wakhtigaa indhahooda ay ku soo arkeen waxaa la yaab leh cayayaankan yari inay awood u leeyihiin in ilibdhiqsiyo gudahood ay carrabka soo mariyaan beer kasta iyagoo ka awood weynaa dibiga joonaya sida dhaqsaha leh ee ay wax u cuni karaan duulaankii ayaxu waxa uu xidhay gobollada Texas iyagoo ka gudbay xuduudaha waxaanay dhararka baaxadda leh ee ay ku socdeen uu cagacagaynayay 250,000 oo kiiloomitir waxaanay isku ballaadhiyeen jihada waqooyi ilaa cirifka galbeed ee buuraha Rocky gabadha Laura waxa ay qortay xilliga warbixin ay kaga hadlaysay waxa ay u soo joogtay waxa ay nuugu soo daadanayeen sida dhibcaha roobka oo kale Mary iyada oo qaylinaysa ayaa ay u carartay xagga iyo guriga
waxaana dharkeedii dul yaacayay tiro ayaxa oo qabqabsanayay jidhkeeda waxaana mar kaliya qarsoomay iftiinkii cadceedda oo ay u bedeleen mugdi dhibaatooyinka uu geysanayay ayaxu waxay ahaayeen kuwo isa soo taraayay haddii aynu ku qiyaasno doolarka maanta dhaqaalihii wakhtigaa khasaaray waxay u dhigmayeen maalintii $16,000 oo doolar waa dhibaatadii ayaxu u geystay tii ugu darneed inta la hayo taariikhda koonfur ameerika dabadeed wakhtigii ku xigay maxaa dhacay ayaxii buuraha rocky si fudud ayaa loo waayay qof sheegi kara sababtay u qarsoontayna ma jiro jaamacadda Wyoming Dr. Jeffrey Luke Ward ayaa isku mashquuliyay inuu muddo 10 sano ah baaro sababtii ka dambeysay sidii kadisada ahayd ee loo waayay ayaxii duulaanka ku ahaa buuraha rocky waxaan u malaynayaa in tiradii ayaxii duulaanka ahaa ee buuraha rocky uu tiro ahaan u dhigmaayay xidigaha cirka maxaa yeelay waa mucjiso aan hore loo arag arrinku ma aha oo keliya tirada baaxadda leh ee si fudud u qarsoontay iyadoo weliba wax raad ah aan laga reebin ayna ka soo wareegtay sannado dhowra sidoo kale arrinka ayaxu ma aha mid ay ku habsadeen masiibooyinka dabiiciga ah ee wax baabiya sida duufaanada dabaylaha gubashada kaymaha ee waa maxay sababta ay si fudud u qarsoontay waa hal xidhaale u baahan fikir badan